murugmaalatada ku shaqaysata alxanka iyo biraha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda shaqo iyo sida ay ugu kalsoon yihiin shaqada ay hayaan. waxaana murugmaalatadani ay sameeyaan gaari dameerada, sanaadiiqda lagu rito lacagaha, sariiraha iyo agabyo kale oo laga sameeyo biraha. waxaan ku booqanay xaruntooda oo ku taalay magaalada Jowhar, waxayna inooga warbixiyeen sida ay ugu shaqaystaan. meeshaan waxaan waxa maranaa biraha alxanka sida alxanka ah maaragtay gaarida ku samaynaa, sariiraha ku samaynaa, adiga wixii markaas oo loo baahdo dadku u baahan yihiin oo markaas oo bir ah noocii ku yimaadeena u qabanaa oo alxan. Ikhwaan dartay, waxaa jira waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa lagu soo sameeyo oo intay halaabaan idinka dib laydinku keeno. farsamada aad ku samaysaanna waa mid aad idinka leedihiin, buugaag kama akhrisaan, sidee idinku fududaatay? waxa ay nagu fududaatay maadaama kor laga keenay, waxaa nu fududeeyey macalimiin oo annaga markaas aanu ka dhaxalnay inaan shaqadaas aan qabanno oo mar walba aadna tababaray dadkaasa awgeeda saasaan ku qabannaa si kale ma qaban. way bal ka waran noloshaada iyo nolosha qoyskaaga, sidee garaashkan ugu filayaan? nolosheena iyo nolosha qoyska aad uu ku filan yahay, maanaa waxa oo dhib hadda ku qabsamay. wallaahi dhallinyarada oo maanta tahriibay waa inay isku joogaan wadanku dalkooda, ka xamaashaan si ugu xamaashan karaan wadan kale oo la tago. waa dhib badan yahay, waqtiga ugu dambaysan aad uu dhib badan u keenay. marka waxaan ku boorinayaa inay isku joogaan wadankooda, maaragtay ku nasiibsadaan ee wax ka qabsan karaan. balse shaqada garaashkani waxay noqotay mid oo aad soconaysa oo ballaaran. markii laga hadlo shaqadayna waxay noqonaysaa mid oo mar oo goosgoos ah, marna mid ceed ay ku socoto marka oo maaragtay oo haddii laga hadlo marna fadhigayna uu aad ugu badan yahay. markii gaariyaalkan oo macnaha mar ayna soo galaan shaqadooda, markaas anaga aan kala furfurmayna. marka kale waxa waaye khasnadooyinkan iyo waxyaabo kale aan kala diyaarsana oo kala socona ganacsigayna. markii aan qinacsi oo waxaan kala samayna an wax walba aan kala haweynane waxnoo soconaya ama waxnoo socoyn ay kala tahayan, waxna waanaga fadhiisanaya waxna way soconayaan. marka wax walbo waxaynu kala furmayaan sabtigii iyo axaddii iyo asniintii camal. waxyaabaha sida gaarka uga shaqeyna baabuurka, sida baabuurka soo hallaawday, sida gaariyaalka oo mar dalab nagu yimaado, mar sida fadhiyaalka matoorka aan samayno, sida mar aan sanduuqyaalka aan ku samayno aan shaqadayna oon si kasta u kala qardaamino, sida anaga alyamkayna aan ku helno. waxaan arkay khasnado, waxaan arkay sanaadiiqda lacagta lagu gurto iyo kuwa dharka, waxaan arkay gaari dameerada ama kareetooyinka, waxani oo dhan waxaa lagu sameeyaa garaashka. haa, wax anaga markaas oon khibrad aan u leenahay oo markii hore aan nala faa'iideeyey, waxaasa mar kale aan ku xamaalanaynaa.